maayirka degmada Sayla oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka u dal ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee degmada Sayla, waxana uu ugu hambalyeeyay munaasabadda ciidda guud ahaanba shacabka ku nool degmadaasi Sayla. Gudoomiye Saacad Daahir Ciga ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada Boorama tan iyo markii loo doortay maayirka degmadaasi Sayla, waxana uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba degmada Sayla iyo deegaanada ku xeersan ay ka deeyeen roobab lagu diirsado. Waana kan gudoomiye Saacad Daahir Ciga oo ka warbixinaya xaaladda guud ee degmadaasi Sayla, isagoo munaasabadda ciidda ugu hambalyeeyay guud ahaanba shacabka reer Sayla. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Iyadoo tahay maalin ciideed, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha shacabka weynaha gobolka Sanaal, gaar ahaan degmada Sayla. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda barwaaqiya bashasha Allahna u gaarsiiyo, ilaahayna naga aqbalo. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahaynaa ciid wanaagsan dhammaan, kullu caam wa antum bikhayr. Mar labaad, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Sayla, ayaan hambalyo u dirayaa waxaan leeyahay iyo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda barwaaqiya bashbash Allahay nagu gaarsiiyo. Waan idin soo salaamayaa, aad iyo aadna waad igu salaamayaa, aad iyo aadna waad igu mahadceliyaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaal, gaar ahaan degmada Sayla. Xaaladda degmada aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaato kama jiraan. Degmadu waa degmo nabadeed, wax dhibaato kama dhacaan, waa degmo aad u degan, wax dhibaatoon runtii ka jiraan ma jirto, aad bay wanaagsan tahay. Roobku aad buu daay, wuu ka daay, roobku aad buu ka daay xeebaha min low yacaddo Sayla ilaa iyo ceelgaal ilaa muxuu ahaayey hojiri. Roobku aad buu uga daay, dhulkuna uu iska rooban yahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, aad buu daay roobku. Nimcada Ilaahay waxaan leenahay, isqaantidaala naga hayo, inta muxuu ahaayey kasbatan Allah inaga dhigo. Wa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Boorama.